qaybta hore waa hambalyo inaadina hambalyeyno dadaalka aad samayseen sidaad wax u barateen habeenada soo jeedeen faraha badnaa iyo maantood guushii ugu dambeeyay haysaan waxa weeyaan hambalyo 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 waxaan ku xogsiinaynaa waalidka oo leenahay waalidkuna dadaal badan buu sameeyey weliba xagga hablaha ilaalintooda iyo la socodkooda iyo hanti ku bixintoodaba waxaan runtii anigu shaqsi ahaan ku faraxsanahay in levelka ama darajada aqoonta ee dalkeennu maalinba maalin ka dambeysa uu sii kordhayo Gabiley oo lagu yaqaanay aqoontuna manbaceedii ay dib ula soo noqonayso waxa aan aada ugu faraxsanahay levelka aad ka gaadheen marka loo eego xagga researchka aad sheegteen brofesor magan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa weliba xagga beeraha ee lagu tiriyey inaad xoogga saartaan waxaan kaloo soo dhoweynayaa brofesor samater inuu ahaa ardaygii ugu horreeyey ee la qoro inkastaanu sanadka inoo sheegin inuu malaha inoo sheegaa fiicnay sanadka laakiin runtii wax lagu farxay weeyaa inuu taariikh runtii aada u wanaagsan nooga sheekeeyey brofesor fadhi aad baa lagaga fadhiyaa ka qayb qaadashada horumarka Gabiley baryahan waxaa socdaa Gabiley waxa u soo baxay xidig baa u soo baxday qurux badan inaan kaa la yidhaahdo maxamed amiin dariiqadii buu hagaajiyey noloshii buu hagaajiyey reer Gabiley waxay u guureen in badan oo ka mid ah Hargeysa iminka waa la soo noqonayaa dabadeedna halkana nolol jaban qofka doona Hargeysana waxa weeyaan 30 daqiiqo ayuu ku tegayaa habeen dhoweyd rag baa yimido waxay ugu yidhaahdeen warniyahow daaruhuna waa ka jaban yihiin dhulkuna wuu ka jaban yahay waxalbuu ka jaban yahay caanuhuna waa lo'dii wanaagsanid soo siciis lugta u sheegeen caanuhuna waa jaban yahay war axmedu halkaa ma degnaayo subaxii ma soo shaqo tagnaa aada baan u jecelaysa kolley marti baan ku noqon doonaa maxamed amiinow in dib loo soo noqdo magaalada camiritana wax weyn baa inoogu jira waxaan aada u rajaynayaa in ilaahay subxaana wa tacaala ina guuleysiya dhammaanteenba dee anagu waxaan ku jirnay safar siyaasadeed baan ku jirnay in wax laga sheegaana maantoo kale way habboon tahay madaxweynaha maalmihii hore waxay nagu haysteen madaxweynuhu h buu noqday qoladii nagu mucaaradka ahayd madaxweynuhu markaa wuxuu keenay inuu noo daraandooriyo oo uu noo orduu keenay maalmihii hore waxay ahaayeen ugu ordi karaa soomaa shalay markuu xawda kaga dhigay ayay waxay yidhaahdeen ninkan ordayaa tala miyuu qaban karaa aniguna waxaan leenahay anigu waxaan leenahay waxay muujinaysaa aljismu saliim fii caqli saliim wuxuu muujinayaa in uu caqli ahaan maskax ahaan jir ahaan caafimaad qabo oo uu 10 sanoo dambe sii talin karo sidaa awgeed candidatekan wadanaa waa capability-gii ama lagu noqonayay maanta way noo hayaa ilaahay idinkii waana ku dhiirigelinaynaa war ragga kale ay is hayaanow bal noo orda aynu aragnay idinkuna